افكتي اركب وهيا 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 كبتو افكتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم نيو ودي غاري الى بيها حوغد هي تيغي انت سلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نبدا وديال ان halkaan naga daawadin seen waa beedka youtube ka xaqadir usin wax maanta idkiisu gudbinahay muqaalka magaalada bartankeeda xafadaha ان biyahan hadda indhiin ku aragtiin waxa ka yimaadeen ان dhanka iyo bari macnaha boholada ay ka yimaadeen ان waa biyaad xog badan aragtiin aan iraftay xataa marba ka baygala tigtigeen soo jeedin marka ان hadda waxa idin gaarsiinaya ilaa meesha ay ka yimaadeen marka alxamdulillaah maanta roob waa roobaysanay barwaaqo ayaa helnay ان roob roobka hore waa ku xog badan sababtoo ah awl biyahan idin ma soo duubi jirin sabab laakiin hadda biyaha arkaysiin marka ان muqaalka waa sii wadeynaa ان caqabadaha biyahan ee magaalada u keeni karaan iyo dhibka u keeni doona insha Allah dadiba aan ka sii socodona muqaalka sii daawada. Okay, hadda waa noo bilowdeen biyo waa kuwan ahoon hadda wadadan ayay marayaan waa hata dhinaca bari ayay ka yimaadeen biyahan soo jeedid qof walbaba inuu tilaabsado maahan ma gudbi kara dadka hadda ninkan dhalinyarada wuxuu rabaa dhinaca magaalada inuu aado waatanaha caqabadaana ka haysta hadda maasha allah waa barwaaqo ilaahay nasiistay waa alxamdulilahi rabbil caalamiin raggan dhalinyarta katan ujeedin eega laftooda dadka dhan waaye sidaas ayay rabaan inay macnaha kusoo gudbaan hadda wadadan hata saddex wad laba wad ay ka yimaadaan wadadan wadada dhinaca geeriska aada waay wadadaas quraacley xafadaas maasha allah marka hadda waatanaha sidaan wadada aadii sheegay way wadadan alxamdulilahi rabbil caalamiin waa barwaaqooney awal otore roob caadi ah ayaa soo duubi jiray oo da-ay soma laakiin oo macnaha biyo keenin laakiin hadda ujeedin oo maleyna soo ma jeedin waa barwaaqadiyo barwaaqo gaadhay biyo awalkor waagi hore marka roobka da-o magaaladan waxaa loo dhisay war barkadihii buuxsameen waa waagi hore inkastoo hadda barkadihii waaweynaa ee banaanka magaalada ku yaalaan marka barkadihii banaanka ama jiray waagi hore banaanada lagu isticmaali jiray inkastoo magaalada weynaato barkadihiiba la dhaafaba waa soo buuxsameen barkadihii waa soo buuxsameen alxamdulilahi rabbil caalamiin marka waxaa cadaanaysa inuu roob xoogle noo daay marka aragtid biyahan socda hadda baawurka ujeedaa uu dhex marayaa alxamdulilahi rabbil caalamiin dabaxkaasa barwaaqo barwaaqo gaartay ilaahay noo siyaadiyo ilow dadkii macnaha uni lahay anfacaadka ka dhasha ilaahay naga dhigo alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta ayaa hubnaa inuu roob aada u badan uu noo daay biyahaasoo keenay haddaa rewsiladnaana kadhinacaadkeere bari ayuu biyaha naga soo aadan macnaha halkaas ayay biyaha kasoo rogmadan bacdada hadda magaalada geesas ka xiga danka bari alxamdulilahi rabbil caalamiin daba aragta hadeer laakiin biyahan caqabadooyin badan ayay keenayaan hadda way kala xireen magaaladii iyo xaafadii ayay kala xireen marka waxaan ugu baaqilahay maamulka magaalada in ay tallaabo ka qaadaan biyahan waayo wax dana naguma jiraan inay biyo kusoo fakadaan beedka male bool baa ka jeexmaysa marka waa barwaaqo ilaahay otorona siiyey abaar baan ayaantana seebeenadan oo dhan kuulayaan hadduu jeedin maa xaagadii caafada kasoo qaateen garaabooyinkii ay soo daldasheen sidaa aragtiin hata waxaa la sheegaya magaalada inuu hanq macnaha biriq dhacday biriqdana ay gaarsiisay dad waxyeelaysay macnaha guryo idin gaarsiisay insha allah waa idiin soo socsiinaya waa idinla soo socsi doonaa marka haddaan iwiilkan dhalinyarada ayaa magaalada hadda waxaa ku soconaa deer wadada ay ku yimaadeen biyaha daba joognaa meesha ay ka yimaadeen in wax laga qaban karo ayaa rabna inaan soo ogaano muuqaalka inta waa ka dheeree lahay laakiin de biyi waa gaari waay soo moogta hadda xafadihiiaba ka bixi waay biyihii baa aada biyo celinayaan waan macnaha de meeshii biyihii ka yimaadeen rabna aadno laakiin biyihii baan dhaaf weyn xoog yeeshay ninkan qiyaano isticmaalayo jeedina mana qaabkaasaa loo socda dartina biyo dhex marti saas jiin anay dhowaay weydiinina ma garateen marka asxaabi hatar muuqaalkan noo sheergareeya falow noo saara bejkma bejkin youtubena waa youtubekin insha allah muuqaalo kale ayaana soo duubi doonaa aadaana u mahadsantihiin